ayaan low waad mahadsantahay walaalka horta mar kale fursadaadii siisay inaan waqti xun baa soo galna maanta laakiinse haddana inaad fursadda i siisay inaan codkaygaan ka baahiyo idaacadda jabuuti toos taas adiga iyo farsamayaqaanka waa nin mahad celinaya waad mahadsantihiin iyo tiimka aan jabuuti toos dhammaantiin waxa weeye ayaan low ummadda shacabka reer jabuuti waxa qura aan rabo inaan u sheego war been baa laydinku shubay horena codad gaara u soo duubay waan u sheegay waana ku celinayaa waayo waxaa la yidhi soomaalidu been way sheegtaye been kuma mahmahdo qof nool lagama quusto waa dad nool shacabka reer jabuuti waa maqaar laakiinse hoosta ka wada dhinteen mawa caafimaad qabaan diimis uskad bay ku nool yihiin marka dalka jabuuti dhammaantiiba muuqaal ahaan waa dowlad iyo dal laakiin marka gunta loo dhaadhaco waa meel maran wey marka shacabka reer jabuuti waxaan leeyahay war intan waa inay nagu filnaataa tanazul wixii aan samaynay waan samaynay odayadii aan ka tafiirannay waxay sameeyeen way sameeyeen halka ayna keentay tanazulkiina waana ka arkayna kuwanina kuwa garanaya oo khaladkoogii dartooda qaadanaya maahin waxay rabaan in lala qasto bay rabaan kolka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer jabuuti beentan 4 sano u dambeysay amba 5 sano u dambeysay laydinka dhaadhiciyey inay jiraan laba dowladood etaa parallel iyo etaa official war etaa parallel iyo etaa official ma jirto meesha waxaa jira uun oo cad oday gaboobay iyo islaan gabowday oo ummaddan u tashaday waxa weeye iyagaa ka dhaadhicinaya ummaddan si ay ummadda u jahwareeriyaan inay laba dowladood ay ka jiraan meesha marka iyagaa wax isku oggolaaday waxna mataqaanaa aan isku oggolaan si ay ku heshiiyeen siday ku heshiiyeen ay ku dhaarteen ayay wax u socdaan qofka idinku sheekeeya idila imaada horena waa idinku sheegay ama idaacad ha noqoto ama waxay doonta ha noqoto anugu horaa idinku sheego waxaan yidhi waa codka sirdoonka uu soo dhex marsado wax aliya waxa uu doonay inuu ummadda ku jahwareeriyo maanta alxamdulilah shacabka reer jabuuti way bislaadeen wayna garteen wayna kala saari karaan wixii khaldan iyo wixii fiican marka haddii ay jirto ka soo qaad matalan laba dowladood haddii ka jiraan dalka sida la sheegayo waxaan tusaale kuu soo qaadanayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay haddii ay ilaah kale uu jiro amba ilaahyo kale ay jiraan samada iyo dhulkaba waxaa dhici lahayd kaa-oo baa dhici lahaa destruction baa dhici lahaa dagaal baa dhici lahaa oo la maqli lahaa qaansada amba bukliyega gaashaanka bukliyega iyo waranka oo isku dhacaya seefta iyo qawda la maqli lahaa waxaa la maqli lahaa ilaah baa qaadan lahaa dadkiisa ilaah kalaa dadkiisa qaada marka wareer baa la arki lahaa ummad cirkaasoo dagaalo ka socdaanoo hilaacyo dhacayaan baa la arki lahaa dhulkunoo dagaalo ka socdaan baa la arki lahaa haddii ay ilaahyo badan jiraan sida uu ilaahay noo sheegayo subxaana wa tacaala ilaah qura ayaa jira oo allah la yidhaahdo taas ayaa aniga tusaale igu filan haddii ay laba dowladood ay jiraan waa la isdariri lahaa mar un baa la iska dhex toosi lahaa lama heshiin karo waa ayo kursi iyo awood iyo hanti nin xaaraan ku qaatay weliga ma heshiiyo tuug kalena waa isdariri doonaan goorta isdariraanba waa iskaga takhallusi doonaan marka been in laydi sheegin kuwa warka faafinaya iyaga fariin baan u soo diraya war waxaan leeyahay isla xishooda oo wax yaroo codadkiinii iyo wixii aad ku hadasheen baraha bulshada ku jiraya abid ubadkaad dhashin ubadka dhili doonaan baa daawan doonaa taariikhdana meel xun baa geli doontaan adi meeha intiisaa lahayd adiga meeha kiisaa lahaa adiga meeha wixii waxaa ka dhaadhicinaya dadka marka taliskan baad u shaqaynaysaan maye waxaan doonaynaa bay idhahdeen marka aan hadlayna ay ismacnaynayeen maye waxaan doonaynaa iyaga isku dirno ayaan doonaynaa war waxaad ku daraysay ma jirto waa lagaa maskax badan yahay waa lagaa lacag badan yahay waa lagaa shidaarad badan yahay marka shacabka reer jabuuti waxaan leeyahay walaalahayow haddii aad in yaroo lex jeclaan hayso xisbi mucaarad la yidhaahda ma jiro 32 sannadood bay jiraani maxay qabteen mar kasta waxay ku leeyihiin waa nagla badiyey waa nala shidaaray mar ay mudaharaadeen ay dibadda u soo baxeen ay yidhaahdeen war waana la dhacay ma jirto maba helaysiba war soo baxa oo muujiya inuu dowladdan ay tahay taliska inuu xaday wax ma jirto gaalkii baa nagu yidhi naga daayo dib baan joogsana waa tanazulaynaa bay yidhahdeen tanazulkiina halkan buu na soo gaarsiiyey
marka dadkaasi ma shacab bay u danaynayaan mise taliska u danaynayaan wuu naga dhiman doonaa bay ku leeyihiin wuu naga dhiman doonaaye ha iska sugno odayadii saa lahaa way ka hor dhinteen isaga koofiyad baclayaashana waa saas oo kale midnidba u socdaan maalinba mid jadiidoo imanaya saan buu ku odhanaya waan tanasulno ha u adkaysanno u naga dhimanayaan kawanaya iyagaa ka hor dhimanayo waa mucjizo ilaahay waayo waa khaayimiin dadkani waa wal ibn saluul waa munaafiqiin wey ilaahayna munaafaqa uma gargaaro marka waxaan leeyahay shacabka reer jabuuti si ducadiina loo aqbalo inay duco quraatoo la sameeyaa xal ma keenayso ficil baa la rabaa in la raaciyo tallaabadii in la raaciyo anu nima lihi qorye qaatoo dad laaya anu nima lihi guryaha u dhaco dad gowraca may war xaqiina u soo baxo ismuujiya ma dad dhibaatoonaya ma tihiin roobkii da'ayo ayaa la soo baxeen ka video hadda la daawanayay tiktoka oo way dhex badbada way heesaya waa ciyaalka reer jabuuti sida u fulfulxiin ee lafahoogii loo arkaayo ayaaba dhaxaysaaba dadkani yacni iyagu isla qurux badan yihiin qaarkood taliskii bay ammaanayaan xooloogi da wuxuu siiyey dadkan uu siiyey waaye wadana geediyoos ayaalo gabagabadii intaas hadalka iga raalahow ummaddan jiritaanka shacabka reer jabuuti baa halis ku jirta waxay ugu jirtaa waxa weeye taliskani halka uu socdo waxa weeye ummad kale ayuu dalkii keenay kuwa oromaa la oran karaa amxaaraa la oran karaa etoobiya ka timid kuwa kaloo soomaaliya xamar ka yimid baa jira kuwa yeman ka yimid baa jira kuwa suudaan ka yimid baa jira dad kaluu dalkii keenay qaar lacag isaga diintiisu waa lacag taliskan diinta uu aaminsan yahay maaha ilaahay waa lacag weeye lacag baa loo keenayaa lacagti baa lagu meerayaa dalka jabuutina waxay noqotay dalka meesha loo tartamo ee lacagta xaaraanta ah ee lasoo xaday ama kuwa mukhaadaraadka laga helo meesha lagu bedelo ee lagu meedho noqota jabuuti marka waxaan leeyahay hal hurdaa laga kaco dadkan kale farta laydinku fiiqaayo kani farta fiiqayo waa in horta isaga la eego intaasaan kaga bixi ilaahay nasrigiisu no iman ayaalow waana ka baxaynaa inaan nuquusan yahay barnaamijkeennii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa